waxa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Kismo iyo shir lagu hadlayay arrimaha horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Jubaland shirkan oo ay ka qayb galeen wafdi ka socday bangiga adduunka qaybteeda horumarinta magaalooyinka waxayna kulamo la qaateen mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubaland ee warkac iyo madaxweyne ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubaland madane maxamuud sayid aadan iyo golaha wasiirada maamulka Jubaland shirkan oo soconayo muddo laba cisho ah markuu soo ilaaday waxa warbaahinta la hadlay kana warbixiyay qaabka uu dhacay shirka madaxweyne ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubaland mudane maxamuud sayid aadan waxa sharaf weyn noo ah inaan idinla wadaagno inaan maanta soo gabagabeynay shirkii bangiga adduunka waftigii ka socday iyo waftigii ka socday wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga iyo maalgashiga dowladda federaalka Soomaaliya waftiga ka socday wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta federaalka Soomaaliya laba wasaaradood oo wasaaradaha qorsheynta iskaashiga iyo maalgashiga iyo wasaaradda howlaha guud ee heer federaal ah iyo wafti World Bank ayaa martin noo ahaa labadii maalmood oo soo dhaafnay sadarkiisana shir halkan uu noogu socday waxay noo keeneen mashruuc weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan dhismaha wadooyinka iyo xoojinta munishibiyada ama dowladaha hoose Kismaayo mashruucaas oo ah mashruuc aad iyo aad u baaxad weyn waxaan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda qorsheynta iskaashiga iyo maalgashiga iyo wasaaradda howlaha guud ee u doortay in magaalada Kismaayo la keeno dabcan taas oo deganaashaha iyo ammaanka ay ku mutaysatay in Kismaayo mashruuca loo soo dhaadhiciyo waxaa shirka qayb ka ahaa wasaaradda howlaha guud dowlad goboleedka Jubaland wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubaland wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga dowlad goboleedka Jubaland wasaaradda arrimaha gudaha duqa magaalada Kismaayo iyo maamulka gobolka Jubada Hoose oo intaba ay khusayso meelmarinta mashruucan kubadda xaggeegay taallaa mar hadday beesha caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya annaga ay noo soo gudbiyeen mashruucan dowlad goboleedka Jubaland iyo hay'adaheeda ayaa loogu fadhiyaa inay fuliyaan meelmariyaan sida awgeed dadka reer Jubaland dadka reer Kismaayo dhammaan inay gacan ka geystaan meelmarinta mashruucaas oo ah mid mustaqbal weyn u leh magaaladan hadday noqon lahayd xagga nadaafadda hadday noqon lahayd xagga biyo-mareennada hadday noqon lahayd wadooyin laami ah oo magaalada dhexdeeda marmaro oo kuwaasoo bisniska iyo nolosha wax weyn ka tari doono si kastaba ahaatee mashruucan ayaa wax weyn ka bedeli doonaa magaalada Kismaayo iyadoo bulshada ku nool magaalada ay baahi weyn u qabeen dib u soo celinta bilicda magaalada Kismaayo iyo dhismayaasha wadooyinka Cabdi Ibrahim Yuusuf Raadiyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Kismaayo